واجبات نو ولا سارن اه ان لغا دودو بلشدينا قيب كميده ما انت ولي با دلكو حالدها ان سو مرني 30 يو دور سنه دغال سوكيو ولي دغالكي يو ديباتوينكي قيبه كميد اي سودان ومغا نافو اما باهيها غاركا مركو او هريسو لبا لو قيبيا وميت اوركو هويده لغلا سو بخو oo autism u bixiyo ama magac kale u bixiyo uurkooyada lagala soo baxo waa baahi gaar ah way jirtaa midna qofkaas oo uurkooyadii ka soo baxo dibadda jooga dunida jooga ayaa ku dhacda kan adduunyada ay ku dhacaysa haddana labo loo sii qaybino midna waa mid xanuun ama sabab xanuun iyo cid kale uu keenay waa mid wax foreign korkiisa ku dhacay oo jirkiisa ama xabad ama gaari ama qarax ama wax ku imaaday labadaas bay u sii kala qaybsamaan haddana ha ahaatee dadkaas maanta bulshadeennu 200 iyo 30 tiro u dhexaysa lagu qiyaasaa waa waxaan ka midnahay adduunka global dad kreedadka ugu badan ama meesha bulshada qaybta ugu badan ayaynu ka midnahay waxaana sabab u ah dareelyaanta iyo xaaladaha badan ee dalkan ka jiro ama sunta lagu soo waariday ha noqoto ama xanuunada kale ee aan daryeelka badan hay jirin ha noqoto cuntada aan dheelitirayn ee caafimaad darrada keenaysa ha noqoto waxyaabo badan meesha aan dhowrayna kaliya aan ahayn oo fara badan ayaa dalkan maalin walba ka dhaca sumaha cuntada sumaysan iyo raashinkan iyo waxyaabahan faraha badan ee dalka aan kontroolka lahayn quality control uusan ka jirin sababahoodi waxay keeneen dadku dad badanna inay waashaan dad badanna maskaxdooda iyo dhimirkooda iyo paralyze jirkooda waxyaabo badan inay ka dhashaan taas darteed dadkan waxay u baahan yihiin daryeel daryeelka u baahan yihiin way fara badan yihiin haddaan ka soo bilaabo tusaale ahaan shaqada qaybta shaqada haddee inay shaqaalo qaybtood u baahan yihiin oo shaqaalaynta ay u baahan yihiin iyo qaababkii iyo nidaamkii istaraatiijiyadii loo mari lahaa ama xafiisyadii dowladda ama nidaamkii masaajidda ama boorada wixii baahiyaha gaarka ay lahaayeen iyo wadooyinka loo mareeyey oo dhan ma hayno tacliinta waa markii waxbarasho aan leenahay tacliinta iyo farsamada loo sii kala qaaday wixii waxbarasho qalab aan wax lagu bari lahaayeen ma jirto qalabkay wax ku dhagaysan lahaayeen ama farsamadii gacantii qaabkiina waxaad moodaa wax badan inaysan dalkeena ka jirin ayna u baahan yihiin adeegii guud oo dalka uu ka jiri lahaa oo baahiyaha gaarka lagu furin lahaa miisaaniyadeedii dhaqaalaheedii dowladdeennu uma hayso tabarta dowladdeenna iyo dhaqaalaheedana waanu garanaynaa waxaa intaa dheer miisaaniyad baan maalin walba meesha la mariyaa miisaaniyaddaas ururka dhisan ama hay-adda dhisan miisaaniyadda ku shaqayso ay ku dhaqdhaqaaqdo oo baahiyaha gaarka uu yaran 115 xataa lagu fuliyo ayay u baahan tahay ayagay iskuma doodi karaan dadkii u doodi lahaa dowladdii iyo baarlamaankii weyn marka haddii miisaaniyadda marka halkan la keeno tusaale ahaan aynan ka hadalo aynan dhihin dadkii baahiyaha gaarka lahaa bal waxaana loo qoondeeyo oo sanadkan waxaas hortabinta leh ha loogu daro qorshaha oo haddii eboorada lagu kordhinayo iyo haddii xafiisyada dowladda lagu kordhin iyo haddii wadooyinka lagu kordhin iyo haddii qalab waxbarasho tahay ama farsamo tahay in wuxuu loo qoondeeyo miisaaniyadda lagu daro oo hay-addoodii dib loo eego oo santuuq caalamka oo dhan iyo cid walba wax ku darsato loo sameeyo waxyaabaha muhiimka weeyaan marka cid uma maqda kale cidda la rabo baahiyahooda dadka inay daboolaan xuquuqdoodana ka hadlaan dantoodana ka hadlaan dantoodana ay tahay dantii dalkan iyo dadkii iyo deegaankaba wixii aan u dhaaranna inay tahay waa laga maarmaan ra'yiga aan qabo marka waxaan soo dhoweynayaa barnaamijkan in la fududeeyo insha allah afkaarta la aruurinayana in lagu soo daro insha allah marka saddexaad la akhrinayana sida ugu dhaqsaha badan aan ku gudbino loona tixgeliyo hadday miisaaniyad tahay iyo hadday xafiis tahay iyo hadday shaqaalayn tahay iyo hadday waxbarasho tahay hadday deeq waxbarasho tahay dhammaanna aan u tixgelino asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mahadsan xildhibaan xildhibaan khatr